weydiinaynin soomaali kale weydiinaynin kismaayo nin aan wax ka weydiinayaan jirin ninkii ku nool ee daarooda ee soomaali ah ee ku noolna aanu qof bini aadama dulmi mahayo axmed madow baa ku soo hadhay nin baa iska haystada waxaad u dhihin godka inta uu galahayo godka inta uu galahayo axmed madow isaga meesha joogayo waxbana lagama bedeli karo waxbana lagama bedeli karo awood baan lagaga qaadi karin maskax iyo siyaasad baan lagaga qaadi karin dhaqaalan lagaga qaadi karin landheer aan lagaga qaadi karin maalinba meel ay soo istaagto barta isaga fadhiyaya sidhe dalashana waa daarood ogaadeen uu ka sii yahay absamara waa yahay ogaadeen waa ka sii yahay waxba yaa waqti la gelinin axmed madaabaa sidan imisa dhawaaqday sheekh shariif iyo xasan sheekh oo laba jeera iyo farmaajo afar madaxweyne ninka soo curaya midoo bahalka intuu ku dhagay waa kansar kaga siiyey faad kii sirdoonka hore soomaahir axmed madoobe wiilkaas dal hore ayaanu ula baxnay meeshaana waan ku aaminay lagamana qaadaya intuu dhimanayo geeri baa ka kaxay karta axmed madoobe maxaa laga bedeli karaa meelaha nin ka dhawaaqay iyo tiktok nin istaagay wax macnoo samaynaya ma jiro ha mashquulin dadka iyagoo hadaalin abaar laygu karwaabiyiin oday iyo ogaadeen ya adeer ma ahane jubbalan waxba laga weydiin maayo dhabayaco diinkaaga iska cun ya ya geestirow tiktok inta la soo istaago in maalin walba been iyo waxaada gaadi karin laga hadlo wax macnoo samaynaysa ma jiro adiga iyo anigu waynu is aragnay 2008 mise 2010 baynu doodnay adoo labada abuur ka kicinaya ogaadeen tahaya baan ku arkay 82 nin oo iidoor iyo isugu jirta ma jeerteen oo ogaadeen caydiisa usoo fadhiistaa maalinkan media soo galay ku jiray hal nin walbana gooni baan u doodnay nin walbana gooni buu baxsaday miyaad haysaan raggii geesiir waxaan kaga siiyey ya waxaan kaga siiyey waa horumar dadka masaakiinta ee soo qahay inaan dhiibo baan kaga siiyey halka reerkii reetolkii ma jeerteen inta soo wada waceen ay dhahay wuu naceebeeyey aan idhi saasaa loo kala adkaadaa waa la iska daaya waa adiga raysa albaabka i bannay aan baxe baan kaga siiyey wallaahi buunan aabba uu leeyahay inay intuu yimaada ilaah dikarin geesiir car hadduu niya gaadhsiiya car hadduu niya anugu tiktok iyo meelaha ciyaaro suuqiintu shilmada ka urursadaane gift iidi laabtoga ma dhehe halkanaan ku jira facebook waa dhex fadhiya anugu car geesiirow nin raga haddaa tahay intaad soo fadhiisata ila dood ilaan waynu isogeyn waan isxin iyo taabanay bartaan ku kala dhaqaaqanayna waad ogeyd igumana soo aadi kartid aniga meelaha ogaadeen iyo axmed madoobe kaas axmed madoobe haddaad u baahan tahay ayaan laag fadhiyaa halkan laa u fadhiyaa bartan anaa fadhiya bartan ya sida sakiinta kiniinka sidiisa u liqsaaka axmed madoobe geeri baa ka kaxayn karta meesha waana hadalka dhabta ah iyo go'aanka rasmiga ayaabsama weye oo waxba laga bedelin maxaad ka bedeli kartaa ya malaku mowd baa naga qaadi karaa because he's a politician waa siyaasi rugcadaa ah oo soomaali oo dhan must powerful oo siyaasadda politician ninka lambar one maanta wey waa geesi oo agtiisa wiil mari wey waa laandheer sadexa ninka isku darsaday maxaa laga bedeli karaa nin dhabeeco ka hadlay boosaaso oo diin cunahayo oo waa qubadahayo miyaa wax ka bedeli karaa no way anaa kuu sheegaye waa wax ka bedeli karaan jir nadir macaane waan idinka xishoonay waan idinka aamusulay ishaanu idinka fiirinaynay taas halkaa idhi hal eray baa kuu soo haray nin bishin xun oo bishinta dacay ku leh oo daahir cala soo la yidhahda baan rabaa eray inaanu gudbiyo anugu waxbaan u uruuriyaa nin walbana eraygu dhahay mar baan ka daba tagaa wuxuu yidhi soomaalidan falanqaynayaa waataan waashaa sidaan ulbaantay waataan tayala-aan noqdaa sida ogaadeen buu yidhi halkaa eray baan uga jeedaa dhagayso dhagahaaga fur marka adiga iyo anugu waxaan ku kala duwanaa kuu sheegayaa marka adigu naag kastuunteed in lagu dhago oo heblaan soo qarxiyo la dhaho oo naag candhadeed gabadh maskiina laga sheekeeyo taasaad horumar u taqaanaa adigu horumar waxaad u taqaanaa nin maskiina oo meel fadhiya in la dhaco oo xoolihiisa la dhaco oo tuugo la sameeyo oo tuug noqoto annaga dhaqankanaga labadu waa ceeb aniga ay ogaadeen markaan ahay dhaqankayga waa ceeb ya anigu itoobiya dowladda waaweyn baa la dhiilgarayaa xoogaana waad ii tahay aniga qolyahaasaa la dhiilgarayaa anugu laakiin gabadh kastuunteedna kuma dhego tayada aad rabta marka iyo tayadaydaan isku mid ahayn adu kastuun baa tayadaada naagta suntay lagu dhawe gabadh maskiina tayadaadii baa taa
أديك تيار أديك وحي تاي هبلا سوق الحيرة هذا أديك تيار أديك وحي نقطي توجي راس بيسو توج نقطه صدق هذا هو عيب لكك ويرنك لكك الصومالي ده يلكك كدارك كبا هذا كوك الدوان هيدي أروح على سمينا يسو وحان مرمر سنا مبينا أنا بروحان مسوى حارة لكك عاد كونك مسك قبل هذا الشيء كوا هذا الشيء هذا هو واحد كلكو حشوري نقطة عقل الهين مياه إلى هذا الشيء نفس مياه هو بقين إلى هاي قرآن كسيول حكيوري الجزاء من جنس العمل يا إما سأعود بكتير قرآن فبما كسب الأيدين يا قبلها كسون تولى إيه اللي قلنا قبل هذا حوت عنا هرمك هذا إن دت كم مساكين تعلم دعاء توغل نقطة بعض تعلم هذا هرمك يا أروح هل كان يعيا يبتاعن تاس يروح هذا الجريء دولة وين يتوب يا دول كرنوما ليس خيرينو كرنوما ريال السياسيين تسمعنا دول كرنوما ريال أروح أبط بس كي كي ليال المعاني هدا على شغل يلا يبقى ساسة كهيا والمامور لا يدور كي ولا ولا انت أنا لو يتوب يا ركوي ما تين هل كان كقطع ضرب ولا جريني والبا لكن سمعنا ما ريال لا يعرف وعشرة تين لا نيا ترى سمعنا على واريك كوي يا لكن وعاتي دت قلنا ويعيس وصو وصو فكرة يا حشود كله يدك حشود هيو يوحى نوى العبته ونقانه يدك عشرفته وتقانه بحده أواجهنا كي لا أنا غلاش ياقة وريلك هذا إسكه قاتش أو بيتش هذا إسكه قاتش أو قبلها كسون توقف تاسع لذوق شرف تقانه يا جاهل باتاي أرو كسون كمان ده بارو قانه هذا هو هرمك هذا تقانه هذا هو توقف نكا وهاو تقانه هلك هذا هو توقف نقول دري وهاو تقانه نير هرمك هذا تقانه أنا وهالك عبارة قناة دواها. هذا كوكا الدواء نايدي. وحيلا نقع. ين توكل نقع. ين مريالا نقع. ين كبر كسوت هذا كده. ين كبر قوانين لا كانوا ولا نقع. هبلا سوق رحيي. ونايا هذا اللي هو مشكورة. وكهرباء كاودي. هالك عارجة يعدي إلى بتكواي شرف الدولة وطاي عبارة نقع نقطع. هذا كوكا الدواء نايدي هذا المعاني. معك كم كرارو. ضد كلاي ما أبور. ملما شرب ما كوابور كرا. سمع بهذا لهين. شرف بهذا لهين. وأنا نلت كواو ونور بنا ماشي وكي يبدأ كيرم بيشا يا إستر كان كسر كل شيء ناسنا يا وقفوا عندنا قبلها إنه قمادة إنه قمادة كنا لي أي إركا ما حكوا جا خايف يا أبلا ما أنا السلام يا دني السلام يا أدبر إنسلا يا سوق أبتا يا ساك كهلا يا رما ترك كأنه وارن تخاطم ساك عدة هلا ليس خاطم وارن تلا إنوس هارن ديرد يا وروح عن كل رافرني أو يهود إسرائيل هذيك شدنت لا خاطم وين أقشو من هؤلاء جينا در معاني أنا ساسم كلها أحمد وليو أحمد وليو سوق بسو أحمد وليو قبسو أحمد وليو سوق بسو أحمد وليو قبسو دقي قبسو السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة أوجس أدي أبنكو سلامي ما أنت ما أنت وعاد كشرت أدق على أدق ونمك المدرسة أنا ها مقرت دقال بويا وحيد kubal hawa dadka ilaahay habar gidir bay u jecel yihiin iyaga dagaalka ku jecelaadeen ay laayaan waa in la dagaalo dina ad baan uga leenahay wali oo deesaan shalay uga dhidiyeena baan maanta uga dhidiyeena ee mid baanse in yar ku laabanaya inaad erow ee horta nimanka ma jirteen ah marka qabiil ahaan la dhaho ee ma xaqdari karo dagaalkii ay galeen beelaha ma jirteen sidaas waa qoron Umar Maxamuud Rabiiciyahan Cali Jibraayil oo subaxii ba yimid laakiin wax dawlad Puntland la dhaho oo dagaal gashay oo butlaanimo ku gashay oo dani watay oo raali ka ahaa
totally ma jirin ninkii ku dhahana waa banaale banaale dhalay weey ma garad fiican anuguna intaan baan sheegay waad dhegaysanaysaan umalaynaya ha inaad erinta waad sheegtay waad qirtay libinta waad qirtay waa banaale ninkii xitaa wariyaha deni markii koobaadna raalli kama ahayn saad ogtahay ciidamada puntland waa qabaa'ilay u kala degan yihiin ma aha sida jubbaland oo kale ciidan ma jiro uu leeyahay maamul goboleedku ma jiro waa qabaa'ilo ciidankii cumar maxamuud hubkiisib sidii u haystaa kareebicidyahan sidii u haystaa suwaaqro sidiisiba u haystaa saleebaanada oo kala duwan sidoodii bay reer walba bartiisii u fadhiya cumar iyo dubays gid dhammaantood moogtahay si fiican oo wax maamul oho ciidan oho maamulaysan sida jubbaland ay maamul u tahay aysa qabiil ugu kala fadhiyin ma ahee qabaa'il baa loo kala fadhiyaa qabiilkiina isagaa tolkii u dhaqaaqay tuu dhiidiyey markay xabadu dhacday oo sidaan inaguba uga dhiidinay u xanaaqnay inaguna waan tegi lahayd oo adigu waa tegi lahayd haddii ay sii socon lahayd ama iyaga laga awood badan lahaa ama ay dee waan hubaa inaad tegi lahayd oo qabdahar iyo laga bixilaha dhagax buurba ma garad saasoo kaley usoo dhaqaaqeen oo ficilkaa qaaday maamulku faraha waxba uguma jirin raalli kama ahayn saasuu u daawanayey haddii nin mas-uula oo sheeganaya uu jiro libinta oo la dhihi karo hebel baa ka qayb qaatay waa asad diyaano iyo ilmo diyaano weye nimanka dagaalka libin haddii qof siyaasiyaba la siinayo la siin lahaa waa aroortii tegay oo rag anigu aan garanayo qaar beesha iyada gerikoonba ah oo aan madeernahay oo isaga ragga ugu dhadhow ah ay aroortiiba maalinkii saddexaad waxay iga soo wacaya laascaanood dagaalka wiilka ay qadiyaddu ka dhabta ahayd haddana daroodnimadu iyo qadiyaddu ka dhabtahay waa inaad diyaaro asad weeye ninkani iyo maamulkan hadda puntland ee jira waa faashil tana daarood uu ka soo horjeedaa mid khaatumo iska badda iyada macnaha anytime mar walbana waan u sheegaa qof kastoo reer khaatumo oon is aragna ama la doodo ama la hadlana waan u sheegaa waa cadowga khaatumo hadda maamulka puntland ka jira intuu u kala jabin lahaa buu ka shaqaynayaa iyo door buu la shaqaynayaa waxa weeye lacag buu bixinayaa tallaabo kastoo horumar ah oo siyaasadeed oo firdhiya qaaduu ka xanaaqayaa kharashna ku bixinayaa si loo fashilin lahaa xamse iyo waxaa la kala ilaalinayay in badan iyo firdhiye oo waxaad ogeeday dacayd samaynaya markay is arkeen cadaawad bay firdhiya u qaadeen horumarkii ugu weynaa ee firdhiya hadda uu maamul goboleed gaaratii ugu sarreysay uu gaaray uu jabuuti ku tegay dagaalka ay ku jiraan aniga unba og maamulkan ee fadhiidka ee puntland ka jira ee go-doonka si fiican inaadeerow dadku markay labeen u kala qaadanaa beesha ma jirteen waa walaalaheen nabadeynteeda waan soo dhoweynanaa inuu daarood midoobo oo waxa weeye daaroodiisimka la ciyaaro aad baan usoo dhoweynanaa mana colaadsanano laakiin maamulkaas sidii looga qaban lahaa habeen iyo maalin waan kugu boorina inaadeer su-aalan ku weydiiyo dawl dad ma jirteenku haddii ay waxankada taageersan yihiin oo ay daaroodnimada taageersan yihiin odayaal soo mara soo isma qabtaan dadkankadu soo waxa ay aaminsan yihiin iyo fikirka ay aaminsan yihiin maamulka keligii seeb u maamulanaya oo dadkooda oo dhan u kala dilahaya anu waxaan aaminsanahayba odayaalba inayna lahayn waa wado laakiin anu waxaanahay arrintan dada badankood inay ka midaysan yihiin ma garatay sax aan kaaga jawaabo inaadeerow puntland horta isimaa u talin jiray dad caqli leh baa u talin jiray isimadaa loo celin jiray wax walboo yimaada ninkan hadda yimid dagaalka wuxuu ka bilaabay isimadii fadhiid buu ka dhigay wax isinahoo gacanta awood ugu jirto ma jirto waxaan kaaga soo bilaabayaa markuu kuraasta boobayay ee uu kursiga naga qaadanayay beesha gerikoombe uu xoog ku qaadanayay ee uu kii cabdikoombe qaadanayay ee uu kii warsangeri ee jamaal uu u sharaxnaadeed ogeyd uu ragga ku leynayay uu qaadanayay ee dhoobo daareed uu xabadda la dhacayay guddoomiyaha baarlamaanka intaba isimadu way ka soo horjeedeen ee uu boosaaso weeraray ma garad isimadu waa ka soo horjeedeen boqorka isimka ciise maxamuud ciise ruush isimka cumar maxamuud isim bashiir dhammaan islaam bashiir dhammaan ninkani wuxuu ka dhigay niman aan gacmaha waxba ugu jirin ninkani waa nin markaa qiyaasay shisheeye ah oo meel kale ka yimid oon dhiig daarood iyo mid soomaaliyeed midna ku jirin marka isimadii fadhiid buu ka dhigay taladii waa jirtaa talaan gacanta ugu jirin isimada yaan la eedaynin beesha ma jarteen waxaan hadda sidii loola dagaalami lahaa maamulkan falowgeed ha la galo laakiin beesha ma jarteen yaan lagu eedayn isimada yaan lagu eedayn isimadu waa isimadeennii boqorku waa boqorkeennii adigu ugaaski beesha daarood baa tahay waxa weeyaan isku xid in lagala hoos baxo dadkan hadduu axmed nuuto laabtan
ويدينا بقر كياو شرعي مجرتين يا مدارو ما يجوزين بقر كسيور انا دورو طارتا طارتا طوبي كاعتا هاي رغفرن انت انا هورتا اديو ارينا للوبي باترتو دي جبوت سؤالة دي قبطي هورتا نمان كمرحانها انا دورو ما انت وحان لاي هاي حولي قدر دورو دان كباقي حابين انتو فرحاد دي hubka ay gacanta ku dhigeen iyo sida ay hawiyad dhabarka uga jabiyeen iyo ninka subaynaya ee xasan sheekha iyo yahwiisa farxad baan aan maanta la joog lahay ninkii gabiyeena ama raxanka ahaan wuxuu ma kibraan maraxa qab kara waa ka diriraad ma garab subaan man dag iska celiye weeye imaamad diina lama haysan karo hubka idinku hays kula jeesanina cadawga kula jeesada leeyahay ana iska iibinina haysta garabkiina nahay taaroodna kula jeesanina halka iyo meeshay een jirta dagaalka iyo cadawga dhabta kula jeesada iyo ururkan urur ee urur tabaalaha is arursanaya waxaan ugu bishaareynaa maam adda goodis baabaxaya dawladan een dawlad ku sheegay galmudug inay ciidan soo durdhigayso hawlo wada yaa noo soo baxaya oo maglayna war saddex gobol oo laan dheera oo tolkiina ba garabkiina waarurti soo dhaqaaqay hadii ay xabadu qash dhaqdo yaa la wal baharin ma samayn karaan ciidamada qorqor isaga baa loo wadaa ugu kala qayb kamid isaga isagu wuu soo dhaweynayaa maamulkan isaga xukuumad miya laga hoosbaxay federaalku sheega federaalku sheega weeye waxa federaalku sheega weeye waxa hadda isoo een aad hawsha wadwada awlahaas iyaguna waa wax beelaysan waxa waa hoos waa iska la ogaa inaan ku sii raago ma rabo arinta marka waxaan leeyahay in madar riyaal oo difaaca dhulkiinana hubkan xagadanina hana iskula jeesanina taan intaas aan kaga baxay niyo deni anigu dagaalka deni niyow nin in dheer garado oo beestaar oo nimada u ololeeya oo wax badan og oo siyaasadda og baanahay oo arkaya waxa soo socda oo arkaya wuxuu shalay sameeyey taariikhda waxaa lagu markaad wixii shalay dhacay aad ay ku diyaarsan tahay aad og tahay waxa soo socda aad garanaysaa wuxuu yahay wuxuu rabaa maamulkan inuu ii door kula heshiiyo oo uu dhaho waryaada qaybta qabsada qaybtan aan qabsana ama aan wada qabsanno niman kale dhoqaatumo ninkaas waa cadow wallaahi taasoo hadday dhacdo wallaahi iidoor iyo majarteenba waa qabsanaynaa wallaahi anaa kuu sheegaya haddii way isku dayaan dhulbaada majarte waa iska celinaya wallaahi iidoorna annagaa kaba yaryar u xidhayna ma garad midbaa kuu ogay horta wixii dagaalamay horta waa dhulbahanta dhulbahanta dagaal waa isyaqaanaa dhulbahantoo midoobeyna ruush baan qabsan karin ruush hadduu yimaad iyo maraykan uga baqi mayno horta dhulbahanta ilaahay qulubtoodii waa mideeyey 17 sanaan usoo waxa kaloo samaynaytaan garan weynay lama mideyn kartid ilaahay u baryeyna inay midoobaan way midoobeen kuushood intaasay ku xidhnayd wax islaama oo hor istaagi kara iyo quwad maanta ilaalin karta ma jirto garbana waanu nahay waanu joognaa wixii kale kusoo awooda hetmaada laakiin maamulka xunee fadhiidka ah ee hadda Puntland anigu Puntland hadda uma yar waa ka samray si wax dhintay way iga dhimatay maamulka ka dhintay soo ma jiro xitaa maalinka hadda dabaaldegan iyo waxaan la sheegaya 1 July ajendaha iguma jiro maamul daarood oo ii tirsan ma ah meel nisi sibaar ku kacay ciyaal yaryar oo sarqaamayn ahoo geesdiir iyo wax ninka soo horta mujaahid buu ahaa inaan caawi waagii aad buu dagaalka inoogula jiray laakiin hadda dib xaarkiisu xurayaa ninkii lahaa ka jaray iskaylow mujaahid waxa la yidhahda mujaahid iskaylow dan baa la lahaa waxaa loo lahaa sidii uuna ay dhabay cawis lahayd idinkaydi ka mid yihiin fikirkan buu aaminsanaaye khiyaaliga wax la isku gaabayahayde kadibna weel walba wuxuu yahay unbuu dhididaa iskaylow anugu laabla kac ma aqaano ma aaminayo qofma jarteen anugu wax walba hadday dhacay ciyaalow mid baan kuu sheegayo horta waxaa la yidhi asxaabtii waagii dagaalkii Badar raggii galay ee dagaalkaa galay rag la qiimeeyey ahaan jireen marka anigu gooja cadde iyo xilliga nin walba ujeedadu dooni ha ka lahaadee raggii galay waagaa oo adigu ka mid tahay oo isagaas ka mid yahay oo shiino xuleygan xitaa hadda dabaqoodhiga noqday ka mid yahay way ii qoran yihiin oo waan yar xurmeeyaa xoogaa nin kasta oo warsangaarigo niyahow iyagu waa dad iska masaakiinaba anigu ma garanayo wax ka khaldan idoorkaasay jecel yihiin aad bay u jecel yihiin ma garan deo nimanka warsangaariga ku sheegaya waa niman horta idoorka way jecel yihiin inaadeer way jecel yihiin nimanku 17 indhood bay leeyihiin oo 17 ka mid hadda dhulbahantay ku arkaanba ma garan dhulbahanta waxay kuleeyihin wadna qabsanba iyaga way ka baqaayeen yaaba saaba ceeli gaaba waxay ku
لين عرقاب والنبات بيتاجين والحقيقة النبات كثير لاس على بصر يدور بتشوين دوري تاني يبغى دوربان تو نقبسنا يا هدي أنا هذا عرقاب أي سو جلان بري دوري دوربان تو أنا دعاه كنت فتار إذا معه واحد هن الله ما جورتي أنا نوك هذه ونقا ورورة ولي والله ورورة هيا وحي لي بعدين مشروع مقرط هيا وشام هيا ردوبان تار مقبسة دا ويس لي ماشا مقرط ورواني ونيو نوك ويابر هرطة إنه قولي هيا نقري يوغا دينك يأد نوك عبر يسراك يأد سبان نقارنو هادا دبع عدوه دي برار إنا وحق عبر ربان تا إنه قحي قني هو نوك ورث قريقو يغنا تيكول لي رجعك قبايا وحان فيرنا يا بل وحا إيكا جيستان ergaabo balina halye leedahay in la ubsan doono wakiisii waxba ka rajayn waxba ka geysan mahayaara urbaanti iyo door baa surana weena dhic doota ha ka yaabin la ku dagaalamaan laakiin waxay ka baqayaan cida idor ka baqayaan somali urbaanto bay ka baqayaan sama ogtar ha war haade ha nimaku waa la nimaku hadaraad u bartay horta inkastoo dhindi afayankii iyo rag halyeeyaan ka garanaya hadara war waxaan leeyahay dagaalka gala war dagaalka gala وين الفرسانين الدجال عرض قوة جهنم بسعودة أما النفطها مير ميرين أما ين مير ميرين ما قرط وقع وأنا كوخس بيا إنه والبعض داروا الدجال كوجارية أنا وحابن تاجنا هنا سومالي الدجال كمركي ودعيسه كي دتكي والله كلاقة حياة عاصمة دي أنت لو قا حيو عقولة يدب مكات كارني دد سمينا عرق نينا دول كسماء هنا قبسن أرو دقال دارو دي هوي أي نمرنا الله يسردم يا وابنا مسيرة هي برسدة الله يسردم يا الله يسركن دول بوحي ياي أرو فكر كوانا مسيرة إلا إنكو أرد الدقال دقال وحنا اللي دارو دي وحبا إسلاي يا هوي دقال ولي قد بس بصر لين دارو دي عد سماء عرق وحويان دارو هدو تشوغا موقت هاي ما مغلي صارت سفع دارو دوحي النقا وإنك وقل يا أن مقرنا إسا إن وقاعدين كومضها يونوان كاقيريه يميد يرلو بها انتا دارو هردو إسو يميد هردان هردو تقال دعودي أنو إنو حمر قاري إذا ماذا حالك النوتشو بشو بلان والله إسا والله بينا ساعد قادرين والله يرلو بها انتي إيا هادا انتا انتا دارو حق سوحك تامر قدير تكليا هادية أي قوان قاران يا مريحانك وإنا الدقال والله حمر بيدردري والله دارو تخلوني مانين أنو ماشي انتا كذا دبا waxay rabaan 1990 gii wixii ka dambeeyay inay af ku soo caan baxaan waa dagaalamay jiray war iyo wax yeelay magaaladii markay dawladdu burburtay in walba gobolkiisii buu aaday iyo dhulkiisii qabsaday waa arinta la yaabanaayo iyo dadkan maxaa ka khaldan dadkan kala niyo Soomaalidu dilumbayba wax ku yaqaanaa Soomaagid iyo in wadaha lagu dhufto ayo gaaninki war Soomaali waad salaam hayaa aad baan idin salaam hayaa intaasan ku soo koobayaa ninkii dhigu ku karay ki galgashay ki reerkooda aan galay waad idin salaam ay kulli caafimaad samax lama kala xanaaqana dagaal sokeye dagaal sokeye ruwaad salaamay asle waxa ku salaamay long time reerkii niban ku dhalay maanta waad maqleysay dhawaa wiic ku dhacay ruwaad salaamay kulli geedad badan mahadsantii Soomaaliyeey intaasan idin ka tagaya aan salaamu alaykum khaatimo waay ilaaliyo waa lama taabtaan maal artan baa la yiraahdaa laakiin ogow maal artan uu sharci baa leeyahay ninka nin aan aqaano odayaa buu ahaa oo ka saasoo dayay ninka soo qabarayo waa inuu sida anigu aan u muuqdo hadaa dhumanayso oo xarinayso ku soo qabar mahayo maal artan uu qabso arsan oo qabso soo qabadeeri baarad bannaanka iskeento soo qabo mahad artan waa ku soo qabtay maag waa ku ag yaala hadaan hadlayso ha jamaahirta garcia farinta khatumaha la ilaaliya ninka hadla raader macaan ayada oo dhawaaqaysa baashu dhigta ka marto anu saasara misara ilaa aad sida yeeshaan oo nin ku dhaca in uu dabqoodi noqdo nin ku dhaca ilaa la waayo wallahi bidaa dawladda والله أنا أردت إلي شيء هاي ورتيبا سوغر شيء تيبا سوغر شيء سارة سوغر شيء سارة سارة محاتر معيدة دي عبدالله دي سانتوس سارة سانتوس بيالو دها مكسوغب تا سارة مكسوغب تا ما أنت والله الله هيا ما الله زرير كنا بدفاعي سا مسا قرار قد كفي عبد
السلام عليكم.